gudoomiye hore golaha wakiilada somaliland cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro ana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ayaa munaasabad sagootina ugu sameeyey magaalada hargeysa qaar ka mid a shaqaala weynaha golaha wakiilada somaliland kulankan oo la xidhiidhay muddada ay soo wada shaqaynayeen shaqaalahaasi iyo gudoomiyihii hore ee golaha wakiiladu intii uu socdayna waxaa laga jeeday hadallo kala duwan ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a shaqaalaha golahaasi waxaana yidhaahdeen waxaan qabaa anigoo ku hadlaya afkiinna inay cid inooga dhowi ayna gudoomiyeen naajirin oynu cid walba uga warhayno maadaama maanta haddii uu xilka qabto ayna oday inoo geynayaa jirin oynu toos ugu taganaynago cuntadaa wanaagsan raashinkaa wanaagsan waxay raacsan tahay wixii hore wanaagsanee 12 sannadood uu inala joogay uu inoo qabtay ayay maantana tana tii 13aad ku tahay waxaanu ilaahay uga rajaynaa gudoomiyaheenna madaxweynaha mustaqbalka in ilaahay uu waafajiyo halka uu doonayana ilaahay si hawl yar oo deg deg ah in ilaahay uuugu guulayso ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ilaahaybaa manaasibta bixiye hadday tiisa noqoto oo ilaahay subxaanahu wa tacaala mansabkaa uu tirtamay uu ku liibaano in akhlaaqda wanaagsan iyo wadajirka iyo dadka oo la isku wado ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyo ilaahay waxaan ka baryayaa in nolosha inta ku harsan cabdiraxmaan iyo dhammaan shaqaalaheennaba in ilaahay guul kula galab galo in ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caawiyo in ilaahay kaa dhigo ku ay ku diirsato ummadda somalilan aanna gudoomiye waxaan ku balaqaadaynaa waan ku ognahay intaa fariintii imikana la faray iyo mid kaleba waan ku ognahay gudoomiye maanta cid naga ka xaq badan ma jirto aan kula shaqayno inaanu mar kasta aanu noqonno qaar dhinacaga taagan diyaar baan u nahay cid naga ka xaq badanna ma jirto 12 sanaan soo wada shaqaynaynay jabad ma la gashay buu yidhi jidiin ma la cuntay jidse ma la martay intaba waa la maray anigu waxaan taagnaa maalintii golaha la xidhay 12 uu gudoomiyuhu hoggaaminayay baanu ahayn xabadoo dhacaysa oo saaqu hortiisa ugu dhacaysa ayaan iska soo taagin cabdiraxmaan xabadoo dhacaysa iska soo hortaagin sidii buu golaha ku galay waxaan ka barqaati furayaa cabdiraxmaan inuu yahay hoggaamiye u qalma halka uu doonayo inuu helo dhankiisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada somaliland cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro waxaanu yidhi waxaa farxad weynaya inaan la kulmo shaqaalaha golaha wakiilada jamhuuriyadda somaliland oo aan muddo 12 sannadood hadda odayu ahaa iyo gudoomiye waxaan idiin rajaynayaa horumar qaranku hadduu koroba la koraysaan ismaan axmed ismaan star tv hargeysa